قولو ما تعالو هرقيسا هورو مربا يالا وحكا استنبضو الله سومري تاريخ تنواكو هينا مالي والبابيل سومالا كمدا وحاني قبن اوني رالوكو هين قادن استنبض الله هلو موشي دي ملاق ديامي بسودو هادي لبادن استيلي يابان لها دادان استيلي چلون قريا اسكو فيغي چلو ما اسكو فيغي مالو لالا يالو إذا كان دورتي ولا يدعي حبارك وانا قد عيان عرورتا أبي أشود استليان بوح هذا بركة يجعل نلش السماين دونا إن شاء الله تعالى أنا جوحا كتير سياسي أنت إن سو مالا قبيل كرد ما الدنيا أنت أصلنا ولا هين لارك يوم مالين ماي دنتي ناس الساعة كتيرته وحا هالكائن الدقي إنه سيد الله نح وقل قل دي قبيلك منو واللي بمع أنت صاح ولا يقولها وحكينا يا كود وحن سو قبيلك دفاعي halka ay ahayd mid kula nool oo burca ku nool oo kula qabiil ahayn wax ku qabanayna iska doorato insha Allah ta'ala way manaysa dadkuna dad guna maaho dad xun maaho anaga waa ogeydeyno markii qoladii aan ka dhashayna aan mid ba ka horeeyay qolada kulmiyo islaahay iska sharaxnaa ay yiriyeen dadkayga saliga iska dhex dhigtay oo waa tii liiliyay ummadani gobnimadeeday sheegaysa walaalnimadeeday sheegaysa waxay isu tahay bisheegsa koona kasto magaal argisa ku yaal baliga heli burca leegiim oo cirigaaba leegiim beenidi sheegba oo laas xanuud ba leegiim ardaydu intay soo guuraan ee kaarka soo bedeshaan oo mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn dadku waa dadka way sida walaaladay sheegeen halkan baanu joognay shirki maayradan halkan ku qabanay jeedadu waxay ahayd in dadka burca ku nool ay arkaan in dalkan horumar ka socdo nolosha dadka in la wanaajiyo laga shaqeynayo la midaysan yahay oo maayro kala duwan oo maamulo magaalooyin kala duwan oo ay degan qabaail kala duwan maamulaya inay isu yimaadeen oo ay isu yimaadeen dan umadeed iyagu aaminsan horumarka magaalo laga sameeyaa inuu saameyn ku leeyahay magaalo kale oo Soomaaliland ku taala maayrada dalku waxay aaminsan yihiin haddii hal magaalo ay waddankan horumarto oo magaalooyin kale ay horumari waayaan horumar taama oo dhameystiran ee Soomaaliland aanu ka jirin aanu aaminsanahay in magaalooyinku si isku mid ah ay horumaraan nolol isku midna ay ka jirto ilaa marka daman horumarka loo daadajiyo ilaa heer tuulo arintaas waxay ku dhacaysaa midnimo dhexdeeda dowladaha hoose markii ugu horeysay taariikhda waa la isku taageeraa ashuur laga soo ururiyay Hargeysa laga soo ururiyay ayaa degmo kale wax loogu qabtaa mashruucii ugu dambeeyay ilaa saacado maanta dhigtu ka taagan tahay halkan bay martay cagaafidan weebini degmooyinka anaga iyo barbare iyo labadayada ayaa qaybsanay sheekh markii abaartu jirtay iyadana saasi leeg hadda ceelaf weyn baanu gacanta ku haynaa iyo baki oo wadadii loo sameeyay qaybteedii waxaan waxa uu sameynayaa waxa weeye ummadan inaan tusno in magaalooyinka iyo dalka iyo deegaanka bay la wada leeyahay waxa saayan daraa iyadoo taas socoto in dhinac kalena ay dhibaatooyin jiraan oo dadkii wada noolaa dhulka wada lahaa isbixin lahaa ay istileeyaan haddaad ogaan lahaydeen marka colaad yari ay Soomaaliland ka jirto dhaqaalaheena iyo nolosheena sidoo saameyn ugu leeyahay waxa dadajin lahaydeen in nabadu xidhanto waan ogahay ragina halkaa fadhiya reerihiina baa ka wada timaadeen wasiirada halkaa fadhiyaan waa saddexdii wasiir ee wasaaradaha ugu baaxada waaweyn xanaanada xoolaha reer guraabeynu nahay iyo kaluumeysiga maaliyaddii arrimaha gudaha waa saddexdii wasaaradood ee dalka culayska ugu badan ka jiray baa halkaa bilow fadhiya salaadiintii baa u dhaxaysa oo reerahoodii ka yimid idinkuna saasi leeg horta maayrada halkan ku shiray marka ugu horeysa kulanka waxay idin ku qabteen wax kale ma ahay horta waa in idin duceeyo waayo shaqadana haysan shaqo ka muhiimsan oo Ilaahay agtiisa kaga weyn garan maayo nin inuu dhiig joojiyo oo uu nabad xidho oo walaalo istilaya nabad dhexdhiga ka shaqeynaya Ilaahay agtiisa wax weyn baa yaala Ilaahay ha idin aqbalo Allah ha idin aqbalo idinka ha idin aqbalo ubadkiina Allah ha aqbalo ninka idin kamid ah ee irgada kamid ah ee inuu xarigu xirmo marmarka qaarkood ay ka imanayso war markan irga nabadeed noqoto cid ma matashid dhaqankeenana
wax kasta nabad waa loo soo maray taariikhdana waa ku haynaa ninkii aabihii dilay saamaxay baynu ku haynaa midkii ninkiisa dilay saamaxay baynu ku haynaa mid sagaalku dhalayba ku dhinteen oo nabad qaatay baynu ku haynaa ummadani wax badan bay isaga soo tagtay si ay nabad u hesho tan iyo 2009kii halka ah dee raggii naasa anagu waabaanu kaba yaryarne nabadaana qayb baa ka ahaydeen wixii la soo marayna waa ogeydeen wixii maalin walba cid baa wax ka tegaysay soomaaliland maalin walba beel soomaaliland ka mid ah waxaana qaban oonay raalli ku hayn qaadanaysay si nabad loo helo bal wallaahi inaanu maanta haddaad labadiina qoleys dhalay ee deegaan iyo daaq wadaagtay waxaan idhaahdaa haddii inuu mujide mala qiyaami baa soo dhawaaday labadan isdilayaa baan lahdaa waa labadii markuu mid qori soo qaato hadduu kaasi qaldamo ka kale isagoo sii socda dhabarka kaga dhici lahayd ka kalena aanu soo gurmadeen oran laa wallaahi kana dhabarka kaga dhacdo gurmatani male xaajada aan iska dhamaysano laakiin dee sabankaa saban iska adaga dad aan istiri jirin qoriya isku fiiqi jirin baa isku fiiqeen warrimayo nolol jiri mayso caasimadna dhismi mayso berberana dhismi mayso burcana dhismi mayso ceere gaabana dhismi mayso haddaan nabada helin imika waad ogtihiino beelaha walaalaha ahee abtiye ininkii ahee xidid iyo xigaalka ahee ka qarni ka qarni ka qarni nolosha soo wadaagayay ayaa maanta waxa dhex taala shan qof oo dhimashaa lix qof oo dhaawaca qoxoonti 10 tuulo laga qaxay maad gubasho 3 tuulo ay gubteen dhaqaale 15 tuulo baaba'ay wadooyinkii oo xirmay ilaa 3 wado maanta imtixaankii la galayoon deegaanka imtixaan laga galay marka arrimahaas oo dhan eegto waxaad arkaysaa diiwaangelinta laftigeeda bay caqabadani ku tahay marka arrimahaas oo dhan eegto de marka waxay noqonaysaa in Soomaaliland marka badhna horumar iyo la wado badhna ay dib u socdaan walaalayaalo idinkaana doortay codadkayga hadii la isu geeyo cod yar ma aha ragana doortay culimada ku jirta rag ducadooda la aqbalaa ku jira kulley in wanaagsan oo badan baa ku jirta war karaamada intaas oo dhamaan sidnaa wallahi ducad iyo habaarku waa naga dhacayaan golaha aan ku shirin ducana laga soo faray waxba habaarta ma mayne war ninkii nabada qaata waa u ducaynina oo ubadkiisa u ducaynina oo ooridiisa u ducaynina oo deegaanka hadaan nabad ka aslaaxisaan baan u ducaynina aan roob ka qaadin oo ilaahay barwaaqeeyo oo ilaahay maasheeyo oo shidaal iyo macdan baa la ka soo saaro waxaan idhaahdaa Soomaaliland intay gaajoonaysay isdildilaysaa beri dhow marka aynu dhaqaalihiina dhisano aynu nolosha hagaajisano nin waliba halku dooni Soomaaliland kaga noolaan tuulada yar reerkiinu sheegta haddaan nololi ka jirin de waxaad ku khasbanaanaysaa inaad ilmahaaga la doonato de meel nololi ka jirta de iskuul bilaashi ka jiro jaamacad bilaashi ka jirto ayaa de la doonaysaa halkaasaad ku abuurmaysaa iska joogaysaa ku dhaqanaysaa in intaada lagu guursanayo aad ku guursanaysaa waddankan tiray yar baynu nahay dhulkuna waa inaga badan yahay alxamdulillah baa saka maqan tirada waxba nambarka sheegi maayo aynu sheegno haddaad imaka intiina ragga diyaaradaha fuulay bal marka diyaarad fuushaan hoos soo eegay Soomaaliland dhulkuba wuu madhan yahay markaad cabaar socoto dhulku iska madhan yahay baad in yaroo magaalo oo meel ku taal arkaysaa xaqiiq weeye waa inaga badan yahay gebigeenaas inta 4 million ee Soomaaliland wallahi hargey soo dhisatay ama barbaro dhisatay kuwada noolaanaya gebigooduba magaala qaata cad 17 million ba waaguna ugu baryaa gobolkuna ugu dhaca hawd cidlaaho in xoolaad daaqsan laymayn isku haysan way naga badan tahay alxamdulillah nahno raggiina nabadda gacanta ku hayana waa ruu samra waa ka daalina haddii la kala kacaa u kala tegina qolada kale ee maanta meher aan joogay tolkayga kalena waa la hadlay magaaladan iyagana ilaahay ku abuuray arrintan cidna idin kama laha baan idhi halkan imika salaadiin iyo caaqil iyo cidulba waa ku fadhida iyana inay joogaan ba ahayn inay idin kala tagaan ma ahayn iyaguna inay shirgudoonka ku jiraan ba ahayn la fadhiyaan waayo isku nool baatii haddii arrinta socotaa sii socoto nin walba gurigiisa ugu tegaysa ar ilaahay arrimaheena aakhiraha ku hagaajiyay arrinta tacab badan ha la geliyo war ninka bootada lehe boodayana ha la qabto ninka aan nabadu dan u ahayn ee jinku ku adeeganayana ummadda ha laga qabto ka afka xun
يا أتكين يا نوكا محمد كان دوفر يا هلا حلو ومدها على غفل هذا أنت كسر هذا الدين تونا يسمى مركز تلاقينا قعنت كويسة جاء من السنة ما ده رجال وحنا كعب حياة تركي بعود التهين هذاي ما أنت تهيدا يلي سام حمد الله لعبا تلوين كان أدر جهول بنت اللي سو جيل اللي سدميو هل مجالون يسمى هلا قصر يقول له ذلية هاي والله إسكعود إنه لا ضوح برشان لوجه لا عفمان لوجه له نور الله لوجه لا دقارنا لوجه لا شقنا لوجه له قفوا لبني تسو به رجينا هل كافر ديا نقول بعمر بوشوا وحلاقي أبا عمر قاعد بين عاد شقابا قبل إن كان جوا فرتين شلون إسنولي جيب الشقين بقولي وكوشوا هذا نو ضديهم بينه هاي ناون وحس كيم بدلي يا مشرين هل كان يمكن مدرسة سكول بام بقى برع أكاديمي بالله هذا عروتي أرجيسي كوي برع بوا كشرين scholarship speakeley aan jaamacada ugu wanaagsan adduunka in inta ku dadaalaysa ee samaysay in aan khair qabtaa hada aasha faara khair allah siye dowad wad yidila ku gelees rich ku gelees ah halkani ma kale isku haystana boardingka ugu weyn baynu ka dhisi karna aruurta aabayaashood istiliyan baa waxa baran kara engineer iyo dhaqaatiir bay noqon karaan iyaga nolosha sameyn doona insha allah taala ilaahay idinka nimayo dalkan waad ogtiin dal idin ka warami maayo halkan wuxuu ku soo gaaray waa maalin ba ni ka tagay wuxuu jeclaa inuu helo ilaahay baan idin ku dhaarshay labadiina qoloba anaan ducada idin ku darnay labadiina wax ka taga hadaa labadiina ka wada tagay wadaa midkiina wax ka tag oo nabad qaado oo ilaahay waxaad ku taa ilaahay oo nabad aanu qaadanay walaahi inaanu ilaahay wax waxa dhaamu ku siinaya oo khair badan bu ku siinaya oo beesha ilaahay uu barakeynaya beesha nabad iska qaadata iyagoo waxba ku hayn ee nabad doorata ilaahay khair badan bu siinaya walaalkay maayirka barbarana khair allah siyo si wanaagsan buu yiri wixii isaga halka uu gacanta ku hayo ta iyala wada lahaanshaheeda nimcadeeda iyo khairkeeda in la wada lahaado oo lagu wada noolaado magaalada aan ugu jecelahay waligi ya allah yaanu maayir dhul weydiisan baan abdullahi ninkii loo jiray abdullahi sandeer ayaan idhaar maray tahay markan gaboobana meesha waa imanaya dhul yar si waligi si alxamdulillah waynu wada leen wax allah yaa hargeysana waynu wada leen ana hayo ana ka maayiro qolo ma taalo hargeysa horumar baa yaala waxaynu ku dadaalaynaa inuu caasimad noqoto caasimad haday noqoto oo laan qabiil lahayn aram ishaaq إذا قال سعد موسى عيسى موسى أيوب جبوي أنا وشيعية مقالة دي هي سؤال حاين ما هو مقالة سمع له من منطقة حس نكي ما لا يستسود دقيا لسنة يا وحكي قب سنة يا وحكي برانة ساسة إنه هل كان يمكن لسقى السنة وضع لين مت كين مت كملة كي أي لون غتة سود دقيا داق سنة ورني كي نك شيك تقول يروح ولا داقينا أن ميلو بسود شيء سن حاجة ده نوال كل ليه walla kale leeyahay in ma yahow ninku haduu inaadirki kula war umada ka fariiso wuxu shoonaya laakiin haduu de marku meelaha aad qeyladu quriga dhinaca uu la baxo laba ilmaadiradii uu helo u dhirinaya war ninka xumaantu kaliya ku noqoto markii kali ku noqoto inaadirki ka hadhay walaalki ka hadhay abii ka hadhay adeerki ka hadho wallahi baan ku dhirinay quriga nusisto laakiin de intu garab og yahay de uu sameeyneysa ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland please kin aad baan uga mahadnaqaya khair allah ku siiyo way dadaalayaan inta karaankooda ay qabanayaan anagu waxaan kaga baxayaa oo niman yahow dawladaha hoose nabadaasi door kasta ku leeyin bay ka qaadanayaan waayo waxaan ognahay nabad ilaa la helo inay Soomaaliland ismeen ayaan aaminsanahay ilaahay nabad hayno aqbalo oo nabad hayno siiyo dambigeenana Allah dhaafo ummadan walaalaha ah ilaahay dhexdooda jacayl iyo muhabbad dhigo inta xumaanta ka dhaxwada culad la doonayso Allah kaga filaado Allah ka qabto ilaahu naga qabo qofkii xun ee waxa aynu doonayna in wanaag rabin ilaahu naga qabo ilaahu naga filo beelaha iyaga dawada nool ee wada dhashayna ilaahay uu garansii khayrka oo ilaahay uu garansii sida wax looga tago oo ilaahay uu garansii sida nabad loo siisto wax kasta